kulanti wanaagsan oo aan meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladda la xiriirta wadanka Ethiopia qodobada aan ku soo qaadan doonana waxa ka mid noqon doona magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia maalinkii labaad waxaa ka socda shirka madaxda fulinta ee xisbiga PP oo hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed qodobo dhowr ah ayay ka hadlayaan halkan ayaan idin ku soo gudbin doona waxa kale oo aan soo qaadi doonaa dadaalada diblomaasiyadda ama dhinaca horumarinta diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ay wali ku hawlan tahay dawladda Ethiopia iyadoo ka gaashaamaneysa caqabadihii iyo waxyaabihii ay soo arkeen sanadihii la soo dhaafay amaba inaysan mar labaad arrimahaasi ugu soo dib ugu soo noqonin sidoo kale waxaan eegi doonaa warar la xiriira xiisadaha gudaha wadanka ka taagan oo wali taagan iyo waliba cabsi laga qabo inay sii baahi karaan xiisadahaas qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa muuqaalkan saaxiibadeena la wadaag aan ku bilowno dowladda federaalka wadanka Ethiopia waxay wali wadaa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso inay ku horumariso dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaale helidda maadaama wadanka caqabado kala duwan ay sanadihii la soo dhaafay haysteen wadanka Ethiopia ayaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo dhowra iyada oo isku dhacay qabiil iyo sidoo kale dawladda iyo maamulada oo isku dhacay iyo siyaasado murugsan oo soo maray awgeed dhaqaalaha wadanku uu hoos u dhacay sidoo kale tara dhinacyada reer galbeedka iyo diblomaasiyiintu iyaguna ay si kala aragti duwanaan ah dhinacyadaasi iyo waxyaabihii ka soo baxayay ay u taageerayeen dawladda federaalka culays ayaa kaga yimid arrimahaasi waxaana hoos u dhacay arrimaha diblomaasiyadda sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligan jooga oo sidoo kale tan ah ra'iisul wasaare ku xigeenka wadanka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa lagu eedeeyay isaga laftiisa in uuna si wanaagsan uga shaqeynin arrimaha diblomaasiyadda muddadii uu joogay sidaas darteed ayaa waxaa la diray diblomaasiyiin kala duwan oo caalamka ay dawladda Ethiopia u dirtay iyo sidoo kale safiirada wadamada kala duwan u jooga Ethiopia oo dhamaantood dawladdu ay fariimo u gudbisay kuwaasi oo la doonayo in xaaladda wadanka Ethiopia iyo xiriirka wadamada kale ee la leeyahay wax lagaga qabto ama lagu hormariyo arrimahaasi iyaga waxaa barbar socday dadaalo kala oo dheeraada oo la xiriiray dhinaca dhaqaale aruurinta oo ay mas'uuliyiin kala duwan oo wasaaradda maaliyadda ay hoggaaminayso ay ka mid yihiin ay ka shaqeynayeen muddooyinkii ugu dambeeyay wadamo kala duwan ay ku soo mareen dhammaantoodna ballanqaadyo ganacsi iyo sidoo kale arrimo taageero dhaqaaleba loo ballanqaaday waxaana ugu horreeyay qamadin fara badan oo horey wadanka Ukraine ay dunidu uga iibsan jirtay in sanadkan Ethiopia laga gaday taasi oo loo arko inay ku gaareen dadaalladii ugu dambeeyay ee ay bixinayeen toddobaadyadii la soo dhaafay gudaha wadanka Ethiopia wali iska horimaadyada dhinacyada kala duwan u dhaxeeya waa ay taagan yihiin deegaanka Soomaalida xuduudiisa iyo deegaanka Oromada waxaa maalmihii la soo dhaafay amaba bilihii la soo dhaafayba ka dhacay qulqulatooyin kala duwan iyada oo dhacdooyin toddobaad ama laba toddobaad ka hor ka dhacay degmada Hudheyd ee gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca deegaanka Oromada la xaliyay sida ay sheegeen xogo kala duwan ama shirar kala duwan oo mooyaal ay ku yeesheen madax dhaqameedyo maamulka labada dhinac iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwani halkaas la sheegay in isku dhacyadii halkaas ka yimid lagu dhameeyay oo la soo gabagabeeyay waxaa kale oo jira tuli guleed oo weli dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegayo gobolka City isaga laftiisa xaaladiisu weli ma degana inkastoo maalmihii la soo dhaafay aysan dagaalo dhicin laakiin halkaas diyaar garow ayaa laga soo sheegayaa inay suurtagal tahay dhinacyadu inay markasta isku farabaxsan karaan gobollada deegaanka Oromada isaga laftiisa caqabada ka taagan sababtuna waxay tahay jabhada oola oo iyaguna iska horimaadiyo halkaasi kulale ama ay ka dhacayaan ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa deegaanka Oromada oo iskaashanaya waxayna diideen wax wada hadala oo ay la galaan maamulka deegaanka Oromada si loo soo gabagabeeyo dhacdooyinkii toddobaadyadii ugu dambeeyay gobolka Shabeelle ee deegaanka Amhaarada ka dhacay iyo iska horimaadyadii halkaasay ku dhaxmarayay dhinacyada wada dega
إيادنا ولي حيسة دهد وايتاغن تاي إنكستا أو مسوليين كلادوان أو لودري أرين تاسي لسكو دهي إن لغو سو دبالو ولا نولانشو ينباد هدانا واحا أريماسي دبكا كسي شدهي أرين تا لحريرتا موران كاما خلافكا كدحايا لبدا حزبية كلمة تلديغا نادو رمضا إيا أمحارة ده إيا حبناها كا حزبية برواقو إياغا لفتو دو سكو داسانا ديغانكا تكريغا لفتيسا waxa jira dhaqdhaqaaqyo la soo sheegay sidaan hore barnaamijyo oraalkan ugu sheegney oo ay ku doonayaan in ay ku xoreystaan gobolada Raaya iyo Walkeyd oo wali ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka Maxaarada iyadoo sidoo kale tan ay jirto cabsi laga qabo in ciidamada Eritrea oo agagaarka xuduudaha deegaanka Tigray ku sugan inay isku dhici karaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanada Tigray isku soo wada duduube aqabada kala duwan oo la xiriira isku dhacyadaasi oo inta badan ay moodo inay dhulku saleysan yihiin ayaa hadda ka taagan wali gudaha Ethiopia aanan xal rasmi ah loo helin ugu dambeyntii magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia maalintii shalay ta ahayd waxa ka furmay kulan ballaaran oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia أبي أحمد علي ku xigeenkiisa dhameeke mekanon ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo Aadan Faarax oo ah madaxa xisbiga barwaaqo kulankan ayaa xubnaha fulinta ee xisbiga BBA waxay uga arinsanayeen arrimo kala duwan oo la xiriira habka loo xalin karo waxa ugu weyn ama ugu horeeya arinta ka dhaxtaagan xisbiyada oromada iyo amxaarada deegaanadooda maamulkooda haya ee ku jira xisbiga BB in xal rasmi ah oo waara loo helo arrimahaas ayay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ama xisbiga barwaaqo uu ku dadaalaya sida la sheegay sidoo kale to waxaabihii ay dawladda Mareykanka iyo dawladda Ethiopia ka wada hadleen iyadana waa lagu lafaguri doonaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo isbeddelo uu ra'iisul wasaaruhu doonayay in mudana socdo iyadana waxa la doonayaa in halkaasi lagu lafaguro looga wada hadlo waxa kale oo kulankaasi toos ah loogu falanqeyn doonaa xaaladda deegaanada Tigray iyo sidoo kale wada hadalladii ama heshiiskii dawladda federaalka ah iyo TPLF ay wada galeen waxyaabaha ka soo noqday sida loo sii amba qaadi karo iyo sidoo kale in kulamadaasi sheegashooyinka ama tabashooyinka dhinacyada dawladda federaalku inay kooxdi TPLF isharxirtay oo aysan wax badan oo galeen dawladda federaalka inay dhex gasho maamulkaas qayb ka noqoto iyadoo hawsha ay gacanta ku dhigto maadaama dawladda federaalka wadanka dhan tahay sidoo kale ay TPLF lafteedu eedeymo kala qabaan oo ay ka mid yihiin madaxda siyaasadda oo wali la sii deynin sidoo kale deegaanadoodii oo wali ay ku sugan yihiin ciidamadii ay ku dagaalameen dawladda taageeray waliba maamulka deegaanka amxaarada oo aysan isku wanaagsanayn sheegashooyin aan la xaqiijin karin oo dhinaca Eritreana beenisay dhinaca Tigrayna wali sheegayaan oo ah in xuduudaha qaar ka mid ah deegaanka Tigrayga wali ciidamada Eritrea ku sugan yihiin iyo in hormar ballaaran la gaarsiiyo gudaha deegaanada Tigrayga dib u dhisna lagu sameeyo kaabayaashii kala duwanaa ee ku burburay dagaalkii halkaasii labada sano ka socday oo waxaabihii heshiiska ka mid ahaa dhammaan qodobadaas ayay tabanayaan dhinaca kale tan waxaabihii uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken ka mid ayay ahayd arrimahaasi in la xaliyo dhinacaasna khadka taleefanka ayuu kula hadlay dhinacana si toos ah ayay u kulmeen marka labada dhinacba waxyaabahaas iyadana sidii loo sii aanba qaadi lahaa loona soo gabagabeyn lahaa ah waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan isku soo wada duuduub ah Abiy Ahmed waxa uu wali xusul duub ugu jira marka la to iyo hoggaan mideysan oo uu ku hawadiyo waddanka Ethiopia siyaasadana uu isku dayo in uu muqooniyo inteeda ugu badan oo xisbiga BB maadaama xisbiyadii mucaaradka ahaa qaarra xisbiga lagu soo daray kuwa kaleetana ay yihiin kuwa magacyaal ah oo ay aaminsan yihiin xisbiga BB inaysan wax badan ka bedeli karin hadii uu iska soo gabagabeyn lahaa dhacdooyinka gudaha waddanka iyo isku dhacyada dhinaca qabiilada ee deegaanada la xiriira waxa dad badan ay aaminsan yihiin inay suurtagal noqon lahayd laakiin waxaa jira dhinaca kale oo wali dad aaminsan in Ethiopia xaalkeedu uusan dhaweyn xisaduhuna ay sii taagnaan doonaan xaaladuna murugsanaan doonto abiina ay ku adkaan doonto hoggaanka waddanka Ethiopia in uu si rasmi ah u sii wada hoggaamiyo iyagoo wada jira hal meel ah u socda tan iyo kulanti dambe abaada dunida idin leh aad ku mahadsantiin la shaqo shaadina